بسم الله الرحمن الرحيم هبي وناكسن داوديا الملك استو اجوكتان احد كسو دواتان واروحي عالم كي نقصو قارو قضو بضو وراركاني ذي هنا نوحا كاميدا مدحوينا دولد قبليت كاكون فرق البيت وكلان لقاتي لامها امنيقا دولد قبليت كاس اسلام مدحوينا كون فرق البيت ايا ماانتا حاريكا كجاري لسمها عصوب اي ترمينال كاقرون كديارة ذها اي مقالة حضر وزارد ده عرمها قدا حكومة ده فدرالك سوماليا ايا ما انت ده فرتوجي قلباد اي شركة دب وهشيسين تخرنكا اخبارات كدي ودا وركين هبين من وحا كاميدا حيث الدبلوماسي ده او كده حقر حدي سعوديقة ايا لبنان ايا سيدو كلا بوليسك هندية او حريكو حق كترسان هندوسك حق جركا marka la habeen wanaagsan qodobadaas waxay ahaayeen qodobadeena ugu door karnaa haatan u diyaar garow warkii dhameystir madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed ayaa kulan looga hadlayay amniga gobolka bakool waxa uu la qaatay saraakiisha ciidanka xooga dalka kulanka oo lagu qaatay magaalada baydhabo ayaa sidoo kale cabdicasiis xasan lafta green madaxweynaha koonfur galbeed waxa uu ciidanka kala dardaarmay in laga shaqeeyo amniga guud ee dalka maanta bisha tay soddonka bishii tobnaad 2021 waxaa shir isugu yimid saraakiisha gutada sagaalad dadka amni shan iyo madaxweynaha koonfur galbeed shir albaabada u xiran yihiin ayay ku qaateen magaalada xudur taas oo looga hadlayay arrimaha amniga gobolka iyo sidii loo dardargelin lahaa hawlgallada lagu baxsanayo argagixisada al-shabaab sidaad ogtihiin gobolka bakool wuxuu ku jiray xaalad adag oo ah inay nabadiidku ka gooyeen wadooyinkii isla markaas ay u diideen shacabka inay helaan qutul daruurigii xataa iyo ganacsigii iyo wax walba oo bini'aadamku isticmaali lahaa inay ka hor istaageen sidaa daraaddeed waxaa la go'aansaday in la dardargeliyo sidii looga hortagi lahaa nabadiidka shabaab isla markaasna loo furi lahaa wadooyinka gobolka bakool degmooyinka uu ka kooban yahay arrintaas falanqeyn dheer kadib waxaa la go'aansaday oo la isku raacay in hawshaas si dardar leh lagu bilaabo shabaabna meel kasta oo uu joogo lagu ugaarsado si shacabka gobolku dhaqan ay u helaan amni iyo nolol tan hadda ay ku jiraan mid ka fiican sida aawadeed shacabka gobolka bakool waxaan ugu baaqayaa iyaga oo dhibka mar walba ku dhacayo in ay garab istaagaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si looga adkaado nabadiidka iyaga dhibka ku hayo waxaan rajaynayaa in isbeddel weyn laga dareemi doono booqashadii madaxweynaha kadib in xaaladda nololeed ee gobolka waxay iska bedeli doonaan insha allah aad iyo aad u mahadsantihiin qaybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka jeneraal maxamed sheekh cabdullaahi ciiro ayuu ahay kaasi dhanka kale madaxweynaha koonfur galbeed ayaa maanta waxa uu xarigka ka jaray dhismaha cusub ee terminaalka garoonka magaalada xudur cabdicasiis xasan lafta green madaxweynaha koonfur galbeed ayaa ka hadlay munaasabadda iyo muhiimadda garoonkani uu leeyahay 94,700 waxaa bixiyey dadka isxilqaamaya inta kale waxaa bixisay dowladda waa percentage aad u yar ninkii 80 iyo dhowr kun bixiyey 7 kun ma ahee 80 in kala karaan ka badan waa bixin karaa waxa aan ka rabno kaliya waxa waaye baahi loo qabay inay dadka wax ku darsadaan ma aha wax lacagtaas loo bixiyey in loo baahan yahay oo la waayey
todobakun sidaas darteed loogu daray maaha waxa dadka bulshada wax looga qaaday xilqaanka ugu dareen ee waxa waaye dadka inay waxaan lahaashahooda la dareesiyo inay ayaga leeyihiin oo la jecla goonaha ay samayso hal doolar inuu qofkan wax ku darsado dowladdana waxay u tahay dhiirigelin iyo sharaf iyo horumar ma ahan keliya inay lacag noo baaqatay tuka badanaan ku bixin doonaa laakiinse waxaan rabnaa dadku inay ku dhiiradaan kuwa joogo iyo kuwa maqan iyo kuwa deegaanada kale joogo dhan inay ku dhiiradaan dib u dhiska dalkooda ay qayb ka noqdaan wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa maanta daah furtay wejigii labaad ee shirka dib u heshiisiinta qaranka mudane saciid cabdulla ayaa cala soo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha oo shirka furay ayaa u sharxay dadkii ka qayb galay waxyaabaha uu shirka ku saabsan yahay maanta waxaan isugu imaanay inaan wax iska nidhaahno hanaanka dib u heshiisiinta qaran oo sanadka labaad ee ku sameyneyso wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dib u heshiisiinta dib u eegis iyo inaan wax ku dartaan dib u heshiisiinta qaran sideedaba aan hadalno waa aan heshiinno haddii aan hadalno waa heshiin karnaa soomaaliya xeer ay leedahay iyo dhaqan ismana dagaashana laakiin hanaankii ay ku heshiin lahayd ay kasoo gudubtay soomaaliya waxay ku heshiin jirtay geed hoostiis marka hadda waxaan maraynaa inaan hotel isugu imaano oo aan wax ku niraano laakiin waxaa wanaagsaneed noolan saxa fiican inaan geedka hoostiisa ku laabano oo meesha aan ku heshiino heshiis sideedaba ama in wax layska yiraaho inta aan nool nahay waxaa socon doonto in khilaaf dhaco heshiis dhaco khilaaf dhaco heshiis dhaco maamulka garoonka diyaaradaha aadan cadde ayaa maanta la wareegay qalab casri ah oo loogu talagalay adeega garoonka maareeya ku-xigeenka garoonka aadan cadde ciidaruus axmed kaahiye ayaa sheegay in garoonka uu ku jiro tartanka caalamiga ah ee garoomada isagoona intaasi ku daray in ay sii kordhiso tirada duulimaadyo ee uu sameynayo garoonka maanta halkan waxaan isugu nimid in aan ma garatay qalabka cusub ee garoonka aadan cabdulla loo keenay oo lagu soo kordhiyey inaan furdaha furno sidaa arkaysaan gadaasheeda qalabkan waa qalab casri ah oo loogu talagalay diyaaradaha ilaa hadda waxaan la tartamaynaa eraboorada caalamiga ah run ahaantii waxaan rajaynaynaa ma garatay maalin kasta inaan horumar ka sii gaarno waxaan mahad u celinaynaa faboori oo dadaal dheeraadah qabatay si qalabka usoo buuxiyaan eraboorka aadan cabdulla guddiga gurmadka dadkii ku barakacay dagaalkii gurceel ayaa maanta deeq raashin ah waxay kala wareegeen ganacsatada koonfur galbeed oo dhuusamareeb ku sugan xildhibaan cismaan mukhtaar nuuno oo ah xildhibaan bulshada koonfur galbeed ku matala baarlamaanka galmudug ayaa ku wareejiyay guddiga ka qayb qaadanaya gurmadka loo sameynayo dadka reer gurceel labaatankiish tobankiishoo briis ah iyo tobankiishoo samkar ah kuwaasoo ugu talagelaya dadkii ku barakacay daafaha degmada gurceel dadkaasoo meeshaasi ku dhibaataysan si ay iyagu gurmadka ee walaalaha soomaaliyeed oo muslimiinta ay u gaarayaan gacantooda u gaarsiinayaan iyaguna inay u gaarsiiyaan middaasaan anigana iyagii kala gadoomay waxaana gadoonsiinayaa maaragtay gargaarkaasi walaaltinimada oo gacansiinta haddana waxaan rabaa raashiinkay iyaguna gadoonsiiyeen ay soo garteen walaalihii guddigii u aruurinayay ama ku taakuleynayay hawshaasi ku jiray yaan rabaa inaan ku wareejiyo xibin ka mid ah raashiinkaasi walaalkay cumar raashiin 20 kiisha ah oo sokor iyo briis isugu jirta oo walaalaha ay ugu deeqeen walaalahoodii ee dhibaataysan ee daafaha ee degmada gurceel ku nool raashiinkiina waa kan waana kugu wareejiyay tababar ku saabsan wacyigelinta qaadashada tallaalka covid 19 ayaa gaalkacyo lagu soo xiro xubno ka socda qaybaha bulshada ayaana loo qabtay wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka galmudug axmed mire faafaale oo la hadlay xubnihii tababarka loo soo xiray ayaa kula dardaarmay inay xooga saaraan sidii bulshada ay u gaarsiin lahaayeen aqoontii ay kororsadeen
COVID-19 labo kun sagaal tobankii soo bilowday in muddo waxaa laga sheekeynayay sidee looga hortagaa qofkii xanuunku qabto maxaa loo qaban karaa xarumo karantiin sidee loo sameeyaa oxygen sidee loo helaa waxaasa laga sheekeynayay hadda waxay maraysaa kahortagii dhabta ahay oo la helay oo ah daawada in qofku istalaalo oo cudurka waxa kaliya hoolo yacni lagu baabi'i karo oo yahay in dadku istalaalaan ayadoon weliba ayadaas xitaa boqolkiiba boqol ahayn marka maadaama cudurkii inuu halis yahay isla aragnay maadaama dad badan oo aan jecelnahay oo yacni qaraabada ama qoyska uu u dhintay ama saameeyey hadda waxaan u baahannahay inaan dadkeena ka badbaadsano sababta idinka laydin keenay oo tababarka in maalmaha idinkugu socdeen waxay ahayd inaad waxa aad barateen iyo wacyigelinta laydin siiyey aada bulshada gaarsiidaan runtii aragtiyo qaldana laga gudbiyey tallaalkan iyo sida uu faa'iido ugu leeyahay bulshada soomaalidu waxaa la yidhahda oral society reer mudugna kuma sii jiraan waxaa la rabaa erega ah corona waa hargab kibray aan reer mudug aaminsan yihiin ale marka hargab kibray inuu ka weyn yahay inaad dadka fahansiidaan aa la rabaa oo halis yahay hadduu halis yahayna sidii maaragta keliya looga hortagi kara ay tahay tallaalka in la qaato tallaalkii waana loo keenay wuu yaalaa shaqaalihii tallaalka samaynahay waa noo joogaan meel kastay tiimam laga sameeyey inaan marka tallaalkii yaala qaado weyno cudurkiina nagu dhaco nagu dilo oo dadkeena baabi'iyo runtii wax saxa maaha wasaaradda caafimaadka galmudug ayaa deeq dawo ah waxay ku wareejisay isbitaalka Sterling ee degmada Gurceel wasiirka caafimaadka galmudug Tiktoor Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac ayaa adkeeyey in gurmadka caafimaad ay wasaaraddu sii wadi doonto wuxuuna wasiirku ku booriyey shaqaalaha isbitaalka inay heegan u galaan la tacaalida bukaanada xanuunada ku soo ridanaya goobihii ay u barakaceen oo iminka ay kasoo laabanayaan daawadan waxaan rajeynaynaa baaxaddeeda waa u jeediin waxay ka kooban tahay qaybihii kala duwanaa ee daawooyinka oo dhan oo nooc walba oo daawo oo loo isticmaali lahaa daaweynta xakamaynta iyo kontrolka cudurrada kala duwan ee uu ka mid yahay shuban biyoodka malaariyada infectionka iyo surgical supplieskiiba waxaan rajeynaynaa daawadan inay ku filnaato isbitaalka keliya maahana waxaan ugu talagalnay waxaan abuureynaa oo maanta shaqadeedaba qabanay tiimam outreach ah oo ka shaqayn doona clinical campus ka samayn doona meelaha ay shacabka ku qaxeen iyo tuulooyinka magaalada banaankeeda oo laga soo sheegayo cudurro bulshadaas ka cabanaysay waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo dhammaan hay-adihii ka qayb qaatay ama ka soo jawaabay baaqii guddiga gargaarku ay u direen ee ugu horeyso hay-adda UNICEF hay-adda caruurta UN-ka hay-addaasi waa hay-adda daawada aad gadaasheeda ka aragtaan oo tirada badan soo dhiibtay waa uga mahadcelinaynaa sida degdega ah ay uga soo jawaabeen baaqii dowladda galmudug ee ahayd in loo isagu dhaqsaha badan gargaar loo soo gaarsiiyo degmada Gurceel halka aad warkani kala socotaan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed xiisad diblomaasiyadeed ayaa waxay ka dhex qaraxday Sacuudi Carabiya iyo Libnaan koox wasiiro ah oo ka tirsan dowladda Libnaan ayaa sabtidii maanta ah ka wada hadlay khilaafka diblomaasiyadeed ee sii xoogaysan ee ka dhex bilowday Libnaan iyo boqortooyada Sacuudiga iyadoo ay boqoradu erisay safiirkii Libnaan u fadhiyay dalkaasi isla markaana mamnuucday dhammaan badeecadaha ka yimaada Libnaan khilaafka ayaa ka dhashay hadallo xasaasi ah oo uu jeediyey wasiirka warfaafinta Libnaan George Cordin oo ku aadanaa dagaalkii militari ee Sacuudiga hogaaminaya ee ka socday Yemen taasi oo xaalad cakiran gelisay iyadoo lagu baaqayo in uu kordihii uu iscasilo haddii uu kordihii iscasilo wasiirada ay taageerto kooxda Xisbullah iyo xisbiga Amal ee ay xulafada yihiin ayaa laga yaabaa in iyaguna iscasilaan xilli dowladda Lubnaan ee curyaamin iyo muran ku saabsan baaritaanka qaraxi weynaa ee Agoosto 2020 ka dhacay dekedda Beirut ra-iisul wasaare Najib Mikati ayaa fiidnimadii Jimcaha weydiistay kordhihii in uu tixgeliyo danta qaranka Lubnaanna isaga uu ku sigtay in uu weydiisto in uu xilka iscasilo kordhihii ayaa taageero cad ka helay Xisbullah waxaana uu diiday in uu bixiyo raaligelin ama iscasil
hadalka uu jeediyay awgii taasi oo keentay dhaabici ugu xumaa ee gaaray xiriirka sacuudiga iyo lubnaan tan iyo 2017 xilligaas oo ay boqortooyada magaalada riyaad ku xiratay ra-iisul wasaarihii xilligaasi ee lubnaan sacad alhariiri booliska hindiyana waxay xireen xag jiriin ka tirsan hinduuska ciidamada booliska hindiya ayaa xiray 10 qof oo intooda badan ka tirsan kooxaha xag jirka ah ee hinduuga kadib markii ay dadka muslimiinta ah ka hor istaageen in magaalada Tirupur ay ku tukadaan salaadii jimcaha dhowaan ayay ahayd markii kooxahan ay dabqabadsiiyeen masaajidyo guryo iyo tukaamo ay lahaayeen muslimiinta ku nool magaalada Tirupur kuwa oo ay ka geysteen kooxaha hinduuga ee xag jirka ah warbaahinta India ayaa soo xiganaysa saraakiisha booliska ka howlgala magaalada Tirupur ay sheegtay in booliska ay xireen ugu yaraan 30 qof oo ka tirsan kooxaha xag jirka ah hinduuska kuwa oo ku hoolanaa waxyeelaynta dadka muslimiinta warkii habeenimada wadayaal ee aad kala socoteen telefishinka qaranka waa inaga intaa idinkana aad ku mahadsantihiin daawashada warkan.